رئيس الوزراء حكومة فدرال كاسوماليا مدن حسن علي غير يا شير قدومية كل لغة هذه أمنية عاصمة دكا ولغو غابتيس لما قالت مقدشو وريا يا نور سعيد تهليل أي نوفا فاين يا وركا كل كان لغة هذه أريم دورة أو أي كم إذا هاي أمنية عاصمة دا نظافة دا ودير جروب مناسبة عيد الفدرال يسيدو كلاي قابان قابضا مناسبة لغو دبالدقية معلما حرية دا سوماليا إليحي لباتك جون يكود جولايو رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي قيري أي ما تشير قدوميني كلان كان يدو أي قبجو كاهايين قدوميها قبل كبنادر أحنا الدوقة مقالادة مقدشو مدن تابد عبد محمد قدوميكو حيانادة قبل كبنادر حقيها قودي قبل كبنادر سبيدة محمد مقتار إيا قدومياشا تدوي تومنك دقمية قبل كبنادر دوقة مقالادة مقدشو أي أقوهرين كلان كاوغوار بحي رئيس الوزراء الصومالية مدن حسن علي قيري isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku hoolan yahay sidii caasimada ay ugu muuqan lahayd astaamaha ciida iyo sidoo kale maalmaha xurriyadda isla markaana uu maamulku diyaariyay qorshayaal ku aadan munaasabadahaasi nagu soo aadan kulanka markuu uu soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Maluuka Dheere Cabduqaadir Dheere kulanka maanta wuxuu ahaa kulankeenii todobaadlaha ahaa ee gudoonka ee gobolka Banaadir hasa ahaatee kulamadii hore uu ka duwanaa kulanka maanta oo sababta ah waxaan la soo qayb galay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo shirka maanta ee qaarkiis inteeda badan noo gudoominayay ee shirka maanta diirada waxaan ku saareynay amniga ee sida aad la socoto ee dhacdadii xanuunka badneed shalay ay ka dhacday degmada Wadajir iyo in aysan dhicin dhacdadaas oo kale iyo sida loogu hortagi lahaa ayaan maanta aad iyo aad aan u falanqeynay aan aga hadalnay ra'iisul wasaaraha iyo gudoonka gobolka Banaadir waa looga hadlay munaasabada ciidda sida la socoto maalmo yar ayaa ka haray gobolka Banaadir aad buu isugu diyaarinayaa arintaas in magaalada ay dareento inay ciid tahay in magaalada la arko nolol inay jirto in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegaan maalintaaseeto gobolka waxyaal qorshooyin badan buu diyaariyay sida nalalka jidadka in maxaldaha la daaro in maxaldaha ka muuqato magaalada inay ciid tahay oo maalin farxadeed tahay waad arki doontaan marba inaan ka hordhaco laakiin wax muuqda baa arki doontaan labada beri soo socota hadii Ilaahay idmo ra'iisul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi heer qaran guddigaas oo anagana aan ka nahay gobolka Banaadir xubin shaqooyin badanaa socdo iyo abaabul sidii maalintaas loogu dabaaldegi lahaa kulley arintaas waxaa noo xilsaaran guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada guddoomiye Eric warbixintana maanta uu naga siiyey guddiga uu shaqeynayaa way kulmaan ayagaa la imaan doona barnaamijkii loogu talagalay maalmaha xorriyadda Soomaaliya Nuur Saciid Taliil Raadiyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho